waxay bageyka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ku furmay shirka wada talada oo ka faa'iideysay ka mashruuca taakulaynta isgaarsiinta kaas oo aan dhahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka shirka oo rasmi u soo furay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Abdi Axiis Xasan Maxamed lafta garamay ku qayb galay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda Soomaaliya mudane engineer Abdi Anshur Xasan wasiirada wasaaradda boostada isgaarsiinta dawlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale wasiirada wasaaradda boostada dawlad goboleedyada dalka oo shirku ku hadlayay habandhigii aragtida iyo ka eedan muhiimadda shirku wada talada uga oo jiro sida daraadeed waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka wasiir aan Koonfur Galbeed Soomaaliya mudaniyaal ee marweyn soo dhawaada mar labaad soo dhawaada mar saddexaad soo dhawaada waxaan ka udur daaranaynaa xalada dib u dhac inay hawshatani ay maanta isugu nimir gasho aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumadaadaba iyo dhammaan dadweynaha Baydhabo sidoo kale wasiirka wasaaradda dawladda federaalka iyo maxay ahay toosul dawladaha oo inoo maxay ahay qorsheeyay inaynu mar walba isugu nimaadno oo isku wareysano oo talo ku kala qaadano meesha hawsha inoo marayso iyo waxyaabaha inuu dadkeena uga faa'iideyn karo mashruuca kan yara wasiir aad baan kaaga mahadcelinaa hawshan qayb ka ah waxaan filayaa dhammaan golaha wasiirada meel walba ay ka yimaadeen hadday ahaan lahaayeen federaal iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedba in aan hawshan ay hawl hore loo soo qabtay maantana ay jaanis u yeesheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mashruuc aad looga faa'iideysan doono oo baahi jirta dhammaan deegaanka jirta ka qaban doono wax weyn mashruucaanu mashruuc faa'iideysi aad u ballaaranta hadaan ahay reer Shabeelan horaan uga soo faa'iideysanay mudane engineer Abdi Anshur Xasan wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya oo wasaaraddiis la hayta qabanqaabada iyo sharaxay ahmiyadda iyo in leeta walwada qaybsadow ka wasaaraddiis heer federaal iyo heer dawlad goboleed dawladda geeska Afrika waxa loo doonayaa lacag aad u fara badan oo banka u qoontay laakiin waxa loo baahan yahay wadamada wadan kasta oo shaqada loo diray inuu ka soo baxo oo wadan kasta oo muujiyo diyaar u yahay in dhaqaale ahaan iyo tiknoolaji ahaan dalka la ku xirmo taas oo ugu tii waxa ka raadinayaa waxyaabo badan oo ah marka la isku xiraayo deetooyinka ama internetka ama tiknoolajiyada ama dhaqaalaha geeska Afrika waa in dalka soo hubiyaa in amniga uu sugan yahay xagga cyber security-ga aysan ayuu noqonin meesha jilicsan ama weynka siminka wax leeyahay oo laga soo galo wadamada kale marka waxaan rabnaa waqtigaas gaaban oo bridging-ga ina ugu faa'iideysana ina isugu doojino ugu diyaar garayno oo annagoo diyaarsan aynu la falgalno wadamada deriskeena sababtoo ah dadana badan ayaa naga dhaxeeya mana kala maarno madaxweynaha waxa kale oo noo qorsheysan inta kelimaha markasta waxa muhiim ah ayana inu fiirina waa maxay qorsheynta iyo baahiyaha ka jira ama waxyaabaha hortaginta ama muhiimada u leh maamulka goboleedyada si markaa baahiyaha aan la darisno kadibna aynu fiirino maxaa laga qaban karaa sababtoo ah dawladda federaalka waxa kale annaga waxaan maamulnaa kaliya ama coordinate gareynaa maamul goboleedyada dawladda federaalka ma aha dawlad goboleed meel gooni ah degan ma waa coordination-ki dawlad goboleedyada maadaama aynu qaadanay system-kaas federaalka ah madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Abdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo rasmi ah furay shirka iyo bogaadi dadaalka walwada qaybsadow iyo ku faa'iideysadow ka mashruuca taakulaynta isgaarsiinta aan suuulinaano shirkan oo aan furno wajoo aan ka ahanno shirka oo ku saleysan shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah arrin oo aad u fiican oo saaxiibadeen ay noogu yimaadeen anagana aan marti gelin Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada sharaf ay noo tahay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibadeed ah iyo wasiirada maamul goboleedyada soo dhawaada dawladda ku soo dhawaada Koonfur Galbeed ku soo dhawaada shaqadii ay u timaadeen iyo shirka aan inta keenteen intabaadan ugu faraxsanahay waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda soomaaliyeed waxtar u noqdo oo miro dhalo shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa wixii ka soo baxay iyo sidii hore loogu sii socon lahaa wax la midoobay ka soo baxaanaan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo insha allahu runtii way muuqataa
in dagaal badan la soo geliyey xukuumadda ay qabatay arrimaha isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada. Maanta adduunyada meesha uu marayo waxaa lagu shaqeeyaa tiknoolojiya isgaarsiintaas. Waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambaysa ka dhaco adoo meeshaada joogtin oo tuulo joogtin iyo kusoo gaaraysa waa horumarka adduunka uu gaaray. Anagana waxaan ka mid nahay aan xaq u leenahay tiknoolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno. Marka waxaan ku rajaynayaa shaqada fiican ay wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyfe horumarka tirada badan ay ka soo jeedeen waqtigii aan xukuumadda kala mid ka ahaa wasiirka dagaal badan iyo waqti badan buu geliyey isgaarsiinta. Waa ogtihiin in sharciga isgaarsiinta la ansixiyey oo muddo dheer xukuumadihii hore soo jiray ama kuweelgaarka ama rasmi ahaa ay ugu riyaayeen uu mariyey guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay marayso iyo horsocodka iyo sida ay ula jaanqaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Anagana waa dhiirogelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dowlad goboleedka koonfur galbeed haddaan lahayna waxa la aleen wixii horumar ah oo ummadda soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waa soo dhaweynaynaa, waana kala shaqeynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Wasiirada dowladda federaalkan si guulahan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkoodi iyo shirarka ay qaranimada soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka soomaaliya Soomaaliya federaal ay qaadatay dowlad goboleedyo jiro. Dowlad goboleedyada hoyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka waxa ay shaqada kasoo bilaabanayso hoos weeye waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan gobol deegaan degmo maamul gobol wasiiro federaala ilaa iyo laga aada maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa. Waa wax isku xiran oo wada shaqaynayo, waa hal dal, waa hal dal, waa hal dan, waa hal maslaxo. Maslaxadaas waa waxa laga wada shaqaynayo, nin walbana mas-uuliyada ka saaran, nin walbana mas-uuliyada ka saaran. Mas-uuliyadaasi waajibaadka saarana laga rabaa sida ay tahay oo loogu idmaday inuu guto oo uga soo baxay sidii loo idmaday oo dowladda ay uga xisaartay shacabkana ay u fiirsanayaan. Waxaan aaminsanahay marka waajibaadkaas annaga dhanna wada saaran si ilaahay hortiisa inaan u badan doono insha allaahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa wasiiradii federaalka noogu yimid iyo wasiiradii maamul goboleedyada kale ka yimid oo noogu yimid shirkan wadatashiga ah shirweynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknoolojiyada ah. Waa soo dhaweynaynaa wixii kasoo baxa iyo wiiradalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin shaqadiina horey u gelinaynaa. shirkun oo socda doona muddo saddex maalin ee ayaa la filahaya anti inka dambeyn lahaa ku saara qodobo muhiiman ee oo ka saabsan sidii lan heli lahaa walwada qiibsadow heer dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. shirkungeeku ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay muddada lamada maalin isku socda magaalada Maybo Badanjeelon ku hadla doonay arrimo isgaarsiinta dalka iyadoona shirkiga martigeliyayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku qayb galay golaha wasiirada wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. waana shirkiin ka horreeyay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo martigeliyayta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. shirkana maysa toos aan furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis lafta gareen Faisal Maxamed Isaaq TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.